munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo xildhibaan rushnaara cali oo ka mid ahayd xildhibaanadi doodda qadiyadda madax bannaanida somalilan dhowaan ku soo bandhigay baarlamaanka dalka boqortooyada ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada london. munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda safaaradda somalilan ay ku leedahay dalkan boqortooyada ingiriiska, saddexda xisbi qaran, xildhibaan ka socda baarlamaanka waddanka somalilan, iyo badi labeenta iyo waxgaradka ku dhaqan dalkan boqortooyada ingiriiska. munaasabadan ayaa si weyn loogu bogaadiyey xildhibaan rushnaara cali kaanintii muga lahayd ee ay ka qaadatay doodii aadka u ballaadhnayd ee ka dhacday dalkan boqortooyada ingiriiska. munaasabadanina waxay ku bilaabatay sidatan. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan marti sharaftan caawa ka soo qayb gashay xafladdan caawa ee aynu ugu mahadnaqayno xildhibaanadeenna rushnaara cali taageeradii weyneyd ee ay ku muujisay taageeridda qadiyadda somalilan waa mid ay ka muuqanaysay embiyadii dooda ka qayb galay. waxay ayn xafladan caawa inoo soo qabanqaabiyey oo iyagu martida aynu isugu keenkeenay ahaa ayaan guleed iyo naadiye guleed aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. One of the biggest parliaments of the world, the mother of all parliaments as they call it, the House of Commons, there was a large debate on the possible recognition of Somaliland. And I'm really, really proud of the activism of the Somaliland community, who all wrote off to their MPs, who some of them have very close relationship with their MPs, who have emailed and tweeted and tried to encourage our MPs to attend the debate. We are all extremely proud we're here this evening because our MP Rushnaara Ali gave an outstanding speech in the House of Commons in regards to supporting our pursuit for recognition. And in a MBYadi waxay noo qabtay inaynu inaguna noqono dadka dabada ka riixaya oo shaqadeena inaguna qabano qof walba oo kastaaba. And muhiimadda ugu weyni waxa weeyad wasiiro iyo diplomats Soomaaliland jooga qadiyadeena qura ma keeni karo. anigu waxaan believe garaysanahay ummadda Soomaaliland inay shaqadan u wada taalo oo ay la shaqeeyaan dowladda iyo dalkooda qurbaha ay joogaan. munaasabadan ayaa sidoo kalena waxaa khaadka maqalka kaga qayb qaatay safiirka Soomaaliland jooga dalkan boqortooyada ingiriiska Danjire Cabdi Cabdillaahi. xafladdana qabateen haddaa tihiin East London, gaar ahaan Bethnal Green iyo Bow oo ah constituency-gii Rushnaara Cali oo ah gabadhii really aadka uga hadashay maskaxda iyo qalbiga Somaliland dhammaan ay wada gashay. marka on behalf of the government of Somaliland and the people of Somaliland, I thank for the right honorable Rushnaara Cali for her historical contribution to the youth. xildhibaan qaasin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka Somaliland ayaa isaguna munaasabadan ka hadlay. arrimaha siyaasadda ee gudaheenna ka jira waa wax aynu xallisan karno, waanuna naqaanaa sidaynu u xallisanno. iyaysan noqonin wax ina kala riixriixa ama danteenna guud iyo gooni isutaagga Somaliland dhinaca inooga duwa. aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. runtii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka iyo abaabulka ay ayaan iyo naadiya bilaabeen oo u baahnaa in ay na rajaynayo inay communityga reer Somaliland ee dalkan degani ay iyaguna saasoo kale sameeyaan oo ay MBYadooda muxuu ahaayey ay MBYadooda saasoo kale the appreciation kaas iyo thank you meeting kaas way xafiiska Somaliland hadaan isnaano abaabulkaas oo kale sidaa degdega u sameeya runtii noo suura geli mayso, waayo waxay doonaysaa inaa dee waqti bay baahan yihiin isla helistoodii baa adkaanaysa. marka runtii on behalf of the Somaliland in aad samaysaan oo aad sidaa degdega xaafad kasta inugu samaysaan aad iyo aad bay important. mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna si ballaaran uga hadlay guushan ballaaran ee ka dhacday baarlamaanka waddanka ingiriiska. marka we need to invent inaan kisoo korod garayno waxyaabo badan oo dadka kelmaddeenni iyo dadkeenni iyo Soomaaliland arko inaan containership sabab labaatan iskoodo how many population of Soomaaliland maanta waddanka jooga 20 pound china kasoo qaadan rasl saaxiibkaasi xablad maalinta happy birthday ugu geey Soomaaliland aan Soomaaliland ugu geey rasl Soomaaliland ugu geey
قفكو كتاش قبك أقاطو أيقو برتو كوغاني إن سومالي لان رنتي وودن تاريخ له تاريخ هلقن له تاريخ دير له أولا لدل كان إنجريسكا إن سبب تاسي إنو أغب بلابينا أما إنو تشعلها إنو حوقين يباوركين إنو سارنو إن أنا أتحدث عن الإنجليزية في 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 الإنجليزية And we need to make sure petition Carla within our sea what no way in our scarab tag and a way in Ulbiga, Mascahle, the school for another way in our Colada Nagaya in a sewer to sin a soccer in a way. Adi Lo Masantin, Ablaso and Sokabakavi, what Masantu Ali Adi Lo Masantin, one with Yamanakana and Havadan Rusabo and Nagasa and Nagasa and Ilahe Ayan Rumahat Nakaya, you see Martin Kena, in no Ogolade, in no Afima Kabna. كل خير قبرنا كسوة ذبحنا كل جين إنه هل كان يسوون ما أتنو إلها أيام محدة له. From the start, I want to say thank you to Roshana, the MP, and saying we never forget you, never. What shall I say? So in terms of struggle for Somaliland, so I think Roshana spoke very eloquently and she's a big supporter of yours with the remittance campaign as well as recognition of Somaliland. And she spoke at Parliament passionately in support of recognition. ugu dambeyn waxa munaasabadan soo afmeere xildhibaan Rashnaara Cali oo ka hadashay doodii adkayd ee ka dhacday baarlamaanka wadanka Ingiriiska waxaana ka mid ah erayadeedii sidan So thank you from the bottom of my heart for all the support you've always given me and all the work that you've done to support I very much hope to visit Somaliland The early day motion states that this House joins the people of Somaliland in celebrating 30 years since its declaration of independence from the Somali Democratic Republic, recognizes and supports that de facto state's commitment to human rights and free elections, notes that the unrepresented nations and peoples organization regards Somaliland as a defined territory with a permanent population and capacity to enter into relations with other states, further notes that state in waiting possesses its own currency, flag, parliament, and national identity, and calls on the government, UK government, to respect Somaliland's demand for self-determination, recognize its independence. haddaanu nahay xildhibaanadii ka qayb qaatay doodii ka dhacday baarlamaanka wadanka Ingiriiska waxa aanu u gudbinay baarlamaanka sidoo kale dowladda dalka boqortooyada Ingiriiska xaq ahaanshaha Soomaaliland ay u leedahay aqoonsi caalami ah in ay ka hesho dalka boqortooyada Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka Soomaaliland waxa ay ku guuleysatay inay ka noqoto midowgii Soomaaliya isla markaana ay yegleelan dowlad dhameystiran taasoo aan indhaha laga qarsan karin ayay tiri Roshnaara Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wadanka UK Further notes that state in waiting possesses its own currency, flag, parliament, and national identity, and calls on the government, UK government, to respect Somaliland's demand for self-determination, recognize its independence. munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa bilowgii munaasabada badan oo isdaba jooga oo ka dhici doona magaalooyinka waaweyn ee dalka boqortooyada Ingiriiska isla markaana lagu la kulmayo xildhibaanada qaar ka mid ah baarlamaanka wadanka Ingiriiska si qadiyada madaxbannaanida Soomaaliland loo geeyo fagaarayaasha caalamka gaar ahaan dalka boqortooyada Ingiriiska dalmar shaqale warbaahinta qaranka magaalada London